assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida u jeedaanba waa saaxiibkiin kin c k balse wejiga maanta idinku hor fadhiyo ma aha kin c k films and flows he c k somali janaalkan aad arkaysaan waxaan kasoo dayn doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo fideoyada ay ii soo diraan dadka ay la talinta ah amaba dadka qaar wax ku dhaca raba inay idinla wadaagaan si idinkana ay idinku noqoto waxaad ka faa'iidaan ayaan halkan kasoo dayn doonaa. Waxaan kaloo kasoo dayn doonaa barnaamijkii caweyska kin c k oo aad horey iga barateen oo maalimahan aan joojiyey, maxaa yeelay janalka kale inaan falo ku sameeyo, inaan video reaction ku sameeyo, mararka qaar maxay fan ku joogaan, mararka qaar sheekooyin kaftan oo dadan dhex maraaya, intaasoo dhan isugu keeni karo. Halkan ayaan waxaan kasoo dayn doonaa barnaamijyada la talinta. Already dad ayaaba iga caroodayba, dad ayaa instagramkeyga snapchatkeyga igu soo diray wax xaqiiqa ay ku dhacay, kadib waan akhriyey, ma aanan soo deynin, marka way iga caroodeen. Halkan ayaan ka raali gelinayaa, waxaana u ballan qaadayaa waxay ii soo qoreen in halkan aan kasoo deyn doono isbuucii laba jeer hadduu ilaahay yiraahdo, habeen kasta oo soo gelaysa sabti, maalinta jimcahana caweyska kin c k halkan ayuu ka bixi doonaa isagoo life ah, oo aad soo wici doontaan sidaad hore u taqaaneenba aynu ku wada caweyn doono hadduu ilaahay yiraahdo. Haddaba barnaamijka maanta aan wado iyo hee like share subscribe hana ka iloobin gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani waa tahay. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan, waxaa laga yaabaa inaa isdhahdaan ninkan jaakada qabowga muxuu qolka ugu dhex wataa, horey waa idinkula kaftamay, hiitarka ma baqiilaayi, micnaha kuleeliyaha ma baqiilaayi, ee videogan markii aan sameeyo ayaan waxaan rabaa automatically iridda inaan ka baxo, markaan kaamarada saas u damiyo iridda inaan ka baxa rabaa, waayo dan muhiimaan leeyahay. Haddii aan hadda anigoon videogan duubin baxana, hadhow markaa imaado ma jirayso. Waa caajisayaa jim inaa aada isugaayo, inaan casho karsada isugaayo, marka waxaan ku qasbanayaa hadda inaan bubsiyo toosan iridda aan uga baxo. Waan bilaabanaynaa marka. Waa tahay, sheekadeena waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Haddii aad horey u arki jirteen qof sheekana la wadaagaya oo magaciisa qarinaya, gabadhan waxay leedahay magaciiga waxaa la yidhaahdaa Abyan Xuseen Salaad, oo ku nool ariga America, khaasatan Minneapolis. Waxa ay leedahay, aniga waxa ay la dhashay shan ruux, laba wiil iyo saddex gabar, aniga ayaa u yar ee lix ku ah. Sidaa awgeed waxaan ku soo koray nolol micnaha manyac manyac waa taqaaniina umaleynaa qof suuraha laga bediyey, micnaha haloo yeelo seerabta, haloo yeelo waxay dhahdaa saxan seerabta, haloo yeelo ayaan kusoo barbaaray ayay leedahay. Kadib waxay tiri waxaan ahaa qof aad iyo aad u madax adag oo aan marnaba qalad qaadanin, garteeda gar, gardaradeedana gar. Waxay leedahay iskuulka aan dhigan jiray, aan high iskuulkeyga, magac waxaa laygi yaqaanaba in aniga aan madax adka ahayba, tii madaxa adkayd way madax adag tahay tan. Wax waxay ii noqotay dabeecad ah, xitaa waalidkayga inay yidhaahdaan maxaan sameynaa dee way u dhalatay madax adeegee, maxaan sameynaa dee way u dhalatay madax adeegee, macnaha wax dabeecad ii noqday oo aniga astaan gooniya ii noqota ayay noqotay tir in la yidhaahdo way madax adag tahay. Waxaa dhacday tiri in markii aan xoogahaa soo weynaaday, haasaawaa la sameynayaa nolosha seetiin waa isku ogtihiin, markii aan haasaawo bilaabay inaan sameeyo, waxaa dhacday dhahday in haddii aan qalad galo anoo u jeedo, hadda waxay tiri waan dareensanahay inaan qalad galayo, in qofkii aan ku gafay waan arkaa, balse damiir baas oo aniga igu jira, wax baas oo aniga igu jira ayaa ileh ha isdhiibin, ha dhihin raalli noqo qofkan. Iyadaa waxay ku leedahay waa dareensanahay, waxaan dareensanahay oo weliba mararka qaar aan ka qoomameynayaa intaa aamuso qofkan waxaan ku sameeyey inay wax wanaagsan ahayn ee aniga ila wanaagsaneen, haddana wax baas oo igu jira unbaan yeelaynin qofkii raalli noqo inaa iraado oo aan dareensiiyo in qofkii aan ka qaldamay aan qalad ku jiro. Nafteyda way dareensan tahay, balse qofkii ayaanan ku oranayn raalli noqo oo aan dareensiinayn inaan ka qaldamay. Wax noocaasoo kalaa ayaan isku arkay tiri, oo ah ha isdhiibinba gebigeeda, aniga dhanba nervosaa noqonayaa, wax unbaa afka iga xeraya oo igu leh qofkan hareeli gelin. Qofkaa, qof labaad, qof saddexaad, war xiriir kasta aan galo kala tegiis wuxuu kusoo biyo shubanayay haddii laisfahmi waayo ama qofkan aan ku qaldamo in aan isdhiibin,
هدو يقول قدامنا إن بلايو كل جبا أنا قد أنب دبي عدنو عشوا كلا أي نقطة هي نلشي ده أنا جانا عند الإنسان هاي أنا إشكال صحنا يا واي وحبا يقول هاي سديبي خلاص سيدي ده نحنا يا متري وحد عادي تري مركز دمبي ويل سكون أحسن وحبرتي نلشي سيسكفي عنده هاي إن أنا جا وليه في مل أهم أن شدوين إن وصادنته كدبنا ما دام يوحيت رحوها دائما إسكسو كرديسي وان إسكو أجلادي أو واحد اللي هرتا عن إسبرانه وحير عن إسفهنه كدب وان وده هساوي إني إن لبحول عشرة جول إسفهم ولا شيء كيستو مرة كقر واحد لقيا وان قف وقت كونا إسيسين أما وقت الأر إسكا بلوين أه إن إذا زيد سود عنبا إنه سن قلاف لحدينا إيمان عنبا بل سن نلاش الأبطة وحي تهيب يقول لها هاي نلاشها مركل إزجور سدو ما أها نلاش الأبطة أهتن هراء لها ساواي تاوحا نكو أغادة يقول لها هاي قف كان أنت عن وذا سعوني عن سو إيماني ني حبا أبناتي مركي فسحي الله يلا أمو ويكن دي يدا إساقو شقينا عنو وشقينا هاي إنتا مركي عن كل ميننا دي بدي عشي وحاسم كل ميني ee marka qaar telefoon isku soo wiciin intaana khalad isku meenan dhicinba kadib waxa dhacday tiri in guur uu meesha yimaado markii aan qofkan isguursanay la iguri geystay ayay waxa ku leedahay nolosha dhabta ahayd ba aan markaas indhaha saare waxa dhacday tiri in ayadoo waqti dheer bal isla gaarin markii dhankayga uu qalad yar ka yimaado ninkan wuxuu u kacayaaba sidii in aniga balaayo aan sameeyo oo kale anigina waxaan ahaa qof ku soo barbaartay in ayadoo qaldan isayn isdiibin ee iyo aan isla saxanayo aniga aan kacayo waxa bal ay tusaa tiriba hadii aan wax yar sameeyo in uu qofkan u kaco sidii qof inaan kala duwan galay oo kale hadaan arki jiray dad aan ka qaldanahay aan ku kacayo hadaba waxa la tusaa tiri in kala diris markii aan galo in dhahleyga dhufanay runta la isheeyay waxaan soo galay tiri nolosha khayaaliga ahayd aan ku jiray jiray mid ka wajid duwan oo aan hadana aan sameey kirin shalay sidaan sameeynaayo waayo guura meesha soo galay tiri guur cusub ah in la ifro dan igu ma jirto anigoo dhan ba stress qaaday tiri waxa dhacday dhahday isagana markiisa markuu ugu qaldamo tabtu yeelayay mid ka daran inaan sameeyo qofkii waxa dhacday inaan isfahan weyno isku dhacayna uu farbatay anigi sidii isii ka daran aan noqdayba sidii shalay aan ahaa isii ka daran ayaan ba noqdayba wixii dabeecadeedii sidii u kululaato aan ninkan isfahan weyn wuxuu ku soo biyay shubatay anigoo gabar yar inaan soo garoobo oo lay soo furo intaa wixii ka dambeeyay anigoo dhan ayaa waxa qaaday tiri cuqdad nafsi nafteeda cuqdad ka qaaday waxaan aaminay tiri waxa asxaab ee midaan la sheekaysto iyo guri aan sameystaba iga haleenaayo in ay tahay aniga waxaan igu jiro aanan iska bedeli karin anigoo taa aaminsan ee tiri oo naftayda ka cuqdadeysan ayaa qofku markii ilaahay wax uu kugu wanaajinayo ama il uu kuu furaayo wuxuuna sabab kaaga dhigaa wiil ayaa isbarnay tiri yarka marka wuxuu iska ahaa ee tiri xoogaha diiniyan qof dhanka diinta wax ka yaqaan ayuu ahaa wuxuu ahaa ee tiri qof markasta salaada iyo maaragtay waxyaabaha wanaagsan igu baraarujiya habeen habeenada ka mid a anagoo sheekaysanayno ayuu xadiis wuxuu ii soo qaatay dabciga qofka dabcigiisa iyo waxaas ka sheekeynaya kadib waxaa tiri absolutely ninkan wuxuu ka sheekeynayay wax aniga itaabtee noqdeen waxaan ku qasbanaaday tiri in reality ahaan qofkaan ahay aan gacanta ka saara habeenka sidanaan isku arkay sidaana ahaa jiray qof waxaa ahay dadka markay ku qaldanto aan isdhiibin oo geedkii qabsata lala goynaaya anigoo weliba nafteyda ay ogtahay qofkan waxaan ku falay ee aan ku sameeyey inayan qurxaneen oo aan dareemayay inaan ku gafay ayaa haddana balaayo baase ugu jirto ayaan qofkii dhihi karin raalli noqo oo afkayga aan soo mari karin wiilkii wuxuu igu yiri yiri wax weyn ma ahan waa wax aad basiid waa aana iska bedeli kartid run ahaantii wuxuu yiri adaa hadda gabar wax soo barataa tahay shaqo wanaagsan haysata maasha allah midaan kuu sheegaa yiri nolosha qofka hadduusan laba garanaynin inuu marka uu gafo qofka bini-aadanka ah iga raal noqo ku yiraahdo uu qaladkiisa qaato qofkaas nolosha wax uu ka ogyaa ma leh gaari lahaa lacag kasta lahaa wax kasta hayso wax kasta aa haysatid farxaddeeda kuma dhex jiri kartid oo taa ayaa kaasoo dhex saaraysa waayo haddii aadan garanayninba markii aad qaldantid inaad qaladkaada qaadatid wax aad nolosha ka fahamsan tahay ma leh haddii ay ahaan lahayd
meel aad ka shaqaysid oo aad jeceshahay ugu dambeyn iyada kaa wadaysa. Haddii ay ahaan lahayd ruux aad jeceshahay aad mustaqbal ka rabtid ugu dambeyn iyadaa kaa kaxeynaysa. Haddii ay ahaan lahayd saaxiib wanaagsan oo aad lahayd oo waxyaabo fara badan kaa caawiya ugu dambeyn iyadaa kaa kaxeynaysa. Ilaan waxaa tahay isma dhiibay noloshana isma dhiibaha uma wanaagsana sideedaba. Yarkii wuxuu yiri marka intaasi inka badan ayuu ila taliyey, wuxuu yiri haddii aad nolosha inta dhiman hadda guul ka rabtid, nolosha maaha inta lasoo dhaafay, iska ilow wixi aad soo martay. Inta kuu dhiman hadda haddii aad guul ka rabtid waxaad samaysaa buu yiri, markii aad aragtid, markaad dareemaysid, saa ii sheegtay inaad qofkan ku qaldantay, isla markaasaad dareemaysid, iscaburi, bedel sheekadii hore ahayd inaad isla saxnaato. Intaad iscaburiso sheedaanka iska naafto, qofka waxaad tiraahdaa okay walaal, raalli noqo, ma damba ma dhaceyso in sidan oo kale aan kugu sameeyo, haddana ka raalli noqo, intaa yar samee. Haddii ahaan lahayd qofa xiriir la leedahay, haddii ahaan lahayd qof kaloo aad saaxiibo tihiin, bal isku day buu yiri in hadda kadib intaa yar aad samaysid waxaad arki doontaa buu yiri guulo fara badan oo shalay noloshaada ka maqnaa inaad gaartid hadda nolosha inta kaaga dhiman oo ilaahay kuugu talagalay. Intaa kadib wiilkii waxay tiri, waan u mahadceliyey, waxaan bilaabay noloshii markaa igu horeysay, qofka ugu horeeyey ee wiilkaa ka dambeeyey, aan isbaranay in deganaantaas aan sameeyo. Oo horta waxay tiri marka ugu horeysaan qalad galo oo qofka aan dareemo inuu kaco oo aan ka caraysiiyo, waxaan bilaabay tiri horta inaan iscaburiyo, aan aamuso qofkii markuu daldalmo, uu hadlo, uu isii dareensiiyo anigii oo dareensan, uu wixii iisii sharaxana wuxuu kusoo biyo shubatay bay tiri inaan qofkii iraada raali noqo, halkaana loogu gudbo. Ugu dambeenna waxay tiri married woman, guuleysatay noloshana wax badan ka faantay. Marka waxaa idin leeyahay bay tiri walaalkii KCK iyo dadka ku xiran, nolosha sideedaba waxaa ku raaxaysta ama guulaheeda hela qofka samirka badan qaladkiisana qaata. Taa ayaan fariin idinku soo gudbiyay ayaa leedahay. Waxaana rajaynayaa qofka dabeecaddan oo kale leh inuu iska bedeli doono hadduu ilaahay yiraahdo. Waayahay qisadeena maanta intaa ayay ku egtahay. Run ahaantii inaan ordana way tahay, waqti meesha kuma hayo. Waxaan idin leeyahay CK Somali, halkaana subscriber ugu jeedaan meeshaas ma aragtay subscribe-ta ku qabta ahay. Waxaa inoo balana habeen dambe iyo barnaamijka caweyska CK iyo CK Somali channel-kan hadduu ilaahay yiraahdo, meel kasta oo adduunka joogtaan. He Chumbo kana kwenda na fashe, chumbo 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 kana ngozi ya loshe, chumbo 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 fechi chuma ni zeble, chumbo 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 taka peleka ukwe, chumbo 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 kana kwenda na fashe,